مركي ugu horeysay ayaa waxa la ogaaday inuu ku sugan yahay maxamed saciid xirsi morgan oo somaliland tacadiyo kala duwan ka soo geystay magaalada laascaan oo ay xarunta gobolka sool dhacdadani ayaa wax weyn ka bedeli doonta wajiga xiisada ka taagnayd muddooyinkii ugu dambeeyay bariga somaliland dhinaca kalena axmed muuse biixii ayaa si kadisa loogu arkay fariisinka gooja cadde ee duleedka magaalada laascaan iyadoo ilo wareediyadu ay sheegayaan inuu si gogol xaadhaayo wafdi madaxweynaha uu hoggaaminayo oo halkaas u kici timi doona warbixinteennana ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi wasiirka gaashaandhigga ah ee jamhuuriyadda somaliland cabdiqani caateye ayaa markii ugu horreysay waxa uu daaha ka rogay inuu ku sugan yahay jeneraal morgan gobolka sool kaasi oo ciidanka Soomaaliland ka soo horjeeda hoggaaminayana ciidamada maamul goboleedka Puntland ee halkaasi ku sugan doonayana inay xuduud isiraxaneed ka sameeyaan gudaha Soomaaliland kuwaasi oo ay kula wareegayaan gobolka Sool. Wasiirka ayaa wax si weyn looga xumaado ku tilmaamay in General Morgan oo in ka badan 50,000 oo qof ku xansuuqay magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland uu waqtigana. taliye u yahay oo hoggaaminayo ciidamada huwanta ah iyo kuwa maamul goboleedka Puntland ee ku sugan magaalada Laascaan oo ay xarunta gobolka Sool. Mustar Caateye oo ah wasiirka difaaca ee jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa waxa uu intaasi ku daray General Morgan inuu ahaan jiray la taliyihii hore ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. haddana uu yahay la taliyaha madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Soomaaliya Saciid Cabdullaahi Dani ee dhinaca milatariga. Soomaaliland iyo taliska ciidanka milatariga ayaana waxa ay qorsheynayaan tallaabooyin lama filaan ah kuwaasi oo ay ka qaadi doonaan jihada gobolka Sool. waxaana arrintani ay dabka ku sii shidaysaa iyo sida oo kale gulufka ay Puntland ka wado jihada bariga Soomaaliland xaaladdii halkani ka aloosnayd 2 bilood ee ugu dambeysay. dhinaca kalena sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland axmed muuse biixii ayaa jiida hore si lama filaana uga soo muuqday ilo wareediyada ayaa intaasi waxay ku darayaan inuu gogol xaad u yahay wafdi ballaadhan oo madaxweyne muuse biixii cabdi uu hoggaaminayo oo dhowaan halkaasi uu amba bixi doona sarkaalkan oo la arkayay isagoo ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland dhex socda ayaa waxa ilo wareediyadu noo xaqiijiyeen inuu ku sugnaa maalmihii ugu dambeysay halkaasi bisha barakaysan ee Rabadaan haddii ay dhammaatana waxay isbedeli doona wajiga xiisadda magaalada Laascaan oo ay xarunta gobolka Sool. Soomaaliland ayaa qorsheynaysa tallaabooyin isxiga oo aan hore looga arag kuwaasi oo uu hoggaaminayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. wixii wararaha ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena soo aadan. ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada. oo la soo deg abka dahab shiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahab shiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horeeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahab shiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed